maantay ka dhici lahaa magaalada Muqdisho dagaalkaasi waxa uu ku wajahnaa xarunta Nisa oo Roble iyo tiimkiisu ay qorsheeyeen in ay la wareegaan laakiin qabaalka dagaalkaasi loo abaabulay iyo waxa fashiliyay hadii aan isdul istaag ku sameyno ciidamo dharcad ah oo ama shacab ah ayaa magaalada qaybooda kala duwan ay geeyeen qoliyaha mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble